dad badan oo danabana waa naga dhinteen dad badan oo xoog dalka Soomaaliyeed qaybiisa kala duwan aan waa naga dhinteen intaan dagaalku jirno maxaan maanta oo dhan ugu celcelinaynaa u sheegaynaa magaca Xasan Tuure waxaan rabaa hal mid mar walba inay idinku taagnaato qalbigeenna ay ku jirto xusuustiina ay ku dheeraato waxa dagaalamaahi qoray ma aha hub ma aha taangi ma aha مدفع معه واحد دقال ما واقف واحد دقال ما وقول كسوه يقابها دقالك واقف قر نين لغو السيحدو هالسيحان أدقى لسكوكا هاللينا يا إن هاد أدقى مركا ولاحا نولينو نفي كجرين أو طول أه أو لغو تلقى لي إن هاد الباب كفرتو محان كورا دا كقوستو مديد هيلبك أد كقوستو كالي إيا كشويتا دا محاوة بولك كنقوستو waaye hubka aad haysataa waa adeega adiga ku adeega waa laga yaabaa sarkaalku inuu maskaxdi yahay laakiin wadnaha labaduba ma kala maarmaan wadnuhu hadduu istaagana qofku wuu dhimana maskaxdu hadday istaagtana qofku wuu dhimana laakiin haddana mid midka kale ka maarma mala waa isla shaqeeyaa mid keligiis shaqey kara mala inta maskaxdu dhimato wadnaha ma shaqeyn karo inta wadnuhu dhintana maskaxdu ma shaqeyn laakiin saraakiil xogeenku waxay unig ku yihiin waxway khaas ku yihiin askarigii uu la joogaa soddon askari ama toban askari ama labaatan uu la joogaa dhex fadhiyaa waa u jeedaa kan jirranu u jeedaa kan baahanu u jeedaa kan buku u jeedaa kan disibliinka xunu u jeedaa kan dhiiranu geesiga ah u jeedaa kan aaminka ah wax walba lagu aamini karo u jeedaa kan runsheega ah u jeedaa oo xaaladda ka been sheegaynin kan been sheega ah in laga dhowrsado rabo u jeedaa isagu dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta halkan ka qalin jibinaysa ee saraakiisha iyo saraakiil xigeenka leh waxaan rabaa hal mid mar walba inay idinku taagnaato qalbigeenna ay ku jirto xusuustiina ay ku dheeraato waxa dagaalamaahi qoray ma aha hub ma aha taangi ma aha madfac ma aha waxa dagaalamaa waa qof waxaa dagaalamaa oo guul ka soo hooya goobaha dagaalka waa qof qoriga ma aha qoryo waaweyn rasaas badan taangiyo badan maxaan ku yidhaahdaa madaafiic badan waa kaalmo waa tuul la isticmaalo oo askariga dagaalamayahay uu isticmaalo haddii askarigi meesha ka maqan yahay haddii askarigi garaadkiisa uu hooseeyo haddii askarigi tababarkiisa uu hooseeyo haddii askarigii daacadnimada uu dalkiisa daacad u yahay oo hooseeyo qorigu waxba ma taro guulna ma soo hooyo hubku wax ma taro guulna ma soo hooyo waxa dagaalamay ee Soomaaliya maanta inta xurowda xoreeyey ee ka qaaday cadowga waxa waaye wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa waxaan rabaa marka inaad mar walba qalbiga ku haysid adiga waaye ha fiirinin dhinacyaha أو بابي أو تانجي أو دياردي أو مجيسي وحوين كوميس وتريس يس وكالمو ويكو كبي هاو شادي فضوديني
وحاسون وقرب اه لكن قلب كلف سديسا دادا كدم بيه وحتى قاجيه ديار الدوضة هوبك الرداء تانجي جوضة مدفع الرداء دمان وضد ضد كين وادينك وحان ربا مركا نين لغو السيحدو هالسيحان اديقا لسكوكا هاي لينا يا انا اديقا مركا ولحن نولينو نفي كجرين او طول اه او لوغو تلقلي انا البابكو كفرتو محان كو ارادا كو قوستو مديد هيلبكا كو قوستو كالي iyo kashowitada aad maxay boolka ku dhugsato waaye hubka aad haystahay waa adeega adiga ku adeega hadaan si sax ah ugu adeegani laakin inaad si sax ah ugu adeegtidna waa inaad aqliga ka adeegtaa dhiirranaanta daacadnimada adkaysiga dhammaan qofay ka suuroobaan qoray kama suuroobaan madfacna kama suuroobaan qalab kasta oo aad u baahantihiin maalin walba maalinta ka dambaysa وكفي عنا سراكيشين سراكيل حيانكين مسؤولاتهن وحاد مسؤول كتهن ويل إيه قبر صوماليات أو نفتي سوء قدمي أو إنو انت نفتي سوء قدمي أياد مسؤول كتاه ويل كاسي إنو قول كانت مسؤول كتاه إيه قبر داسي قبر داسي إنو بدباد ويل كاسي أو بدبادات مسؤول كتاه أو سمالا يعني ديجي سأنو أبحنن oo meel aan la filayn iyo dayacaad adigu awaamir aad bixi weyday iyo ximaayo ilaala aad ilaalin weyday aanu ku dhiman inaanu ku dhaawacmin yaa mas-uul ka tahay intaasoo dhan haddana inaad guul keentaanaad mas-uulka wadatihin naftu maalintay dhici lahayd ay dhacee qur-aanka kariimkaahana lagu dhahay qofku markuu dhimanayo saacadna looma kordhinayo saacadna lama soo hormarinayo dhimashadiisa dadaal waa ma reebana dadaal waa halkiisa inaad dadaasho khatarta iska ilaaliso waa waajib ku saaran waa na wada saaran waa war mas-uulaa tahay qof kastoo mas-uulaana wuxuu mas-uul ka yahay waxa loo diray uu mas-uul ka yahay qofkii exceptional oho wixii loo diray waa shaqada loo dirana dana waa inay guulaysataa waa inay cadowga dishaa wixii loo diray ka dheeri qofkii qabtana waa qof muuqaal dheeri ah dad badanoo danabana waa naga dhinteen dad badan oo xoogga dalka soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan aana waa naga dhinteen intaan dagaal ku jirnay maxaan maantoo dhan ugu celcelinaynaa u sheegaynaa magaca xasan tuure maxaa magaca xasan tuure uu u dhimalaayahay marar badanaan sheegaa maxaa magaca xalane ninka la dhihi jiray maxamed cabdulla xalane waa goorma lixdan sano ka hor u dhintay maxaa weli u joogaa magaciisa maxaa jeneraal daa'uud loo xusaa mar walba ciidanka xoogga dalka soomaalida sheegaba la yidhaha jeneraal daa'uud loo xusaa maamaadii soomaalida maxay ahayd waari mayside war ha ka haro magacaagu ha haro magacaagu ha haro maalimaad dhimanay ama goobta dagaalka ku soo dhimo ama sariirtaada dusheeda ku dhimo maalinaad dhimanay yacni hoggaanka waxaa ugu fiican hoggaanka midka ku daysigale ee lagu daysado dhiirranaanta lagaaga daysado disibiliinka lagaaga daysado ammaanada lagaaga daysado sidaasaad waxa wax ugu fiican askarta ku maagaso wax ku tusi kartaa waa sidaas gadaal haddaad iska fadhiisato aad war waaka kii lacagta badnaa qaadanayba meeshaa fadhiyaan maxaa iwaalay inuu yidhi askariga maxaa diidaya markaa ku dhex jirto la sheekaysto waxaan si gaar a rabaa marka arrintaas inaan xoog u saaro saraakiil xigeenka wadnaha ciidamada oo dhiigga qaybiyo ka rugrugrugrug ku haya idinka waay saraakiil xigeenka waay waa laga yaabaa sarkaalka inuu maskaxdii yahay laakiin wadnaha labaduba ma kala maarmaan wadnuhu hadduu istaagana qofku wuu dhimana maskaxdu hadday istaagtana qofku wuu dhimana laakiin haddana mid midka kale ka maarma malah waa isla shaqeeyaa mid keligiis shaqayn kara malah inta maskaxdu dhimato wadnaha ma shaqayn karo inta wadnuhu dhintana maskaxda ma shaqayn laakiin saraakiil xogeenku waxay unig ku yihiin waxwaay khaas ku yihiin askarigiiu la joogaa 30 askari ama 10 askari ama 20 uu la joogaa dhex fadhiyaa waa u jeedaa kan jiranuu u jeedaa kan baahanuu u jeedaa kan bukuu u jeedaa kan disibiliinka xunuu u jeedaa kan dhiiranoo geesiga ah u jeedaa
كان آمن كأه وحول بلو آمن كرو أوجيدا كان رنشاق كأه أوجيدا أو حالة كان بين شيقين كان بين شيق كأه إن لقد أرسل الله أوجيدا إسوه سركال كان نكو قدبين يواسداس عيدا كيغا وعيدا كيغا في عين دمان لكن ساسي إسوه جرا هبل هبل لين ليرا كجرو يهبل لاي قبر ليرا أو آمن أه أو شين كاد أوليب تادو لمانا حتى أن تابني إني بريئة أو إيمانيس هبل هبل كجرو حالد أن كبين شيغين سكس أو خرارتاي شيغي أو دايا وحانا يالو هبل هبل كجرو شنتي سفرات كلا حدا يو وحبل لو ديب كرن لكن لغايا بدقالك إنو كفي عنيه يا إنو دقالك كفي عنيه أو جيسيا آمن معه جيسي نمذا إدقالكو أذيكسو أما أنا ذكا إلالي waxaa laga yaabaa inuu fulayo oo marka xabaduhu dhacaan oo gariirayo isku dardarsoomayo laakiin waxaa laga yaabaa inuu aamin yahay oo waxaad u dhiibtay aad ugu iimaaneyso meeshoodi oo sidii u yeel atir u yeelayo amaanada u dhiibo wax u baahan hore dagaalkii fooda hore ha u dir iyo meesha geesinimada looga baahan war mudac iyo meeliida midba meel ku dadkaaga yaa yaqaano sarkaal xigeenka yaqaano ninka unugta xukuumaha yaqaan ninka kooxda xukuumaha yaqaan ninka laga yaabo inuu tarihooriku abaanduulo iyo sarkaal xigeen duruufa maanta jira war yaa yaqaano ma marka qaarkood ka tarihoorin inuu yahay sarkaal xigeen ka dhici dadka idinkaa taqaanaan kala barta wiilasha mid walba markaad tagto baryaha kuugu horreeya waa inaad kala barataa wiilashaada كبعدنا أتليها سلس أو أربع سنة تليو هدينا عمري نسلك الحجينك أسكرتها هكلا جعلي سن هكلا ضو دورن هك عن تجالي سن قداش شيء سوور بعنت كورسو هدو ما أنت تور بعنت كسوور بعنت خلط نقط وبرمت كلك سوي خلط نقط سلك الحجينك ما رأيك ما سجل في ديسا يا قلوا عن مجاز ورا استوسيا لليه بعقوق قلوا عيال وش هدو قلوا هدو استوسوا هنا سيدي هذا بقف عن لقى مار من أديو ذكر كذا مسار له ننحن والله مار ما سيدي سبب والله مار ما قف كم مال كفي عن مال كليته ما شو كفي عن يا الله استعماله ما شو كليته اللي قال لي حين مت كم مال والبكوحن أهلا وسهلا نبض هذا قال له ليه شنس دكس ما قاله ودقل دقل دكس ما قاله نن عقل له مال كستكم حما كرو بنا آذنا ناي ملائك ماي معصوم ماي لكن نن عقل له مال كستكم حما كرو ماله كفي عنيه لبو كفي عنيه هلو كعنيه هشو كل تهاي سو ماله كفي عنيه كاستعمال كلا الشقي كل الرجل هش عن هشو كل تر كواني وش كواني وقع عقل علي لأن يروى عن ربا مركا عبارة دمانتيس وحقوينا ليردمو دعاء دمانتين وحقوين درو وحان إذيش رجينا إنا درودان وحان إذين رجينا يا مانتا الباب كأد قليسان كوي مستقبل في عنكو قارة وحان إذين رجينا يا كوي عافمات يا نروكو قارة وحان إذين رجينا يا كوي قولة بلن أو مانتا أن يكسان إذا ولي أنا نهين سوق سوهوية إنت مانتا الله يستاهي رقا سوهوية يا قبضاء أدنتي وداو عمي وعريامي وجوه أنت نوردمان كود ماستر الهاي أيان رجينينا إلى إنك سنا نقطان كوا فرنتي الجوع أنا نصنن الله بس أنا ولا صوت أفي قاركو تاجناي كوا يكون نصن الهايين مش الجوعان أتكن نسي سنا نهار وغسي سعر هاي إن نقطان رجينينا دي أليرا.